بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت سيونا سنة خيارت القيمة بدنا هودا نقل سعوتا يميلك ستات شوكتان هلكن هو تليفيشن كقرن كصومال لان استوديو يسمى قرد أرجيسة عدنا وحي سوق عدي وقت تقاني دي سوق قد بنشن نور وحينا سوق عدي قد بدا ورقا يقاني ديقوها ينا وحا كميدا مدعويناها جمهوريادة صومال لان مدن أحمد محمد محمود سيلاني يوفتوه قامنا يوان ببحي دالك الكويت كدي مركي بوغشار رسمية كهلين أميركا دالك الكويت مدعويناها جمهوريادة صومال لان مدن أحمد محمد محمود سيلاني ينتيانو دالك كعب بحي وحاو قصري قمد حتويدا كقابلي إيركي قرمدة ميدوبة وقابل سان دلالك الصومالي لانية الصومالية قدومية حسبيقة تلادة دلالك هيا كلمية موسى بيحي عبدية وفتي بلارنوه قامنا يوسي وين لغو سودوية دقانوه سيما دو قبل كهود تلياها قيبت بلايسك قبل كتوغدر يوسيرك وسارة دور فافينت مسؤوليين تا قبل كتوغدر ايا كهاد لي دلك دعاي مقالة برعو يغو سيدو كالد تلمامين قعانتا لغو سودوية دبلي دي قيستي دلكاسي qodobada siyo kuwa kale waxa ku daawan doontaan isla warka yaga ni haatana waxa uu diyaar garoodan warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waan baxay dalka Kuwait kadib markii booqasho rasmi ah ay ka heleen amirka dalka Kuwait wariyayaga Ahmed Saki Daahir Xasan ayaa warkani waxa uu naga soo diray gigiida diyaaradda Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdigan ballaarin ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ee safar ka shaqo kaasoo amirkaasi madaxweynaha Soomaaliland uu soo diray diyaarad khaas ah madaxweynaha Soomaaliland ayaa kala hadli doona amirkaasi ilaaqaad fiican oo dhexmara labada wadan isla markaana uu madaxweynuhu ugu soo bandhig lahaa sooyaalka taariikheed ee gaamuray ee qaranka Soomaaliland leeyahay iyo sida ay beesha caalamku uga gaabisay aqoonsigii Soomaaliland aysan lahayn maadaama qaranka Soomaaliland uu yahay qaran madax bannaan oo baarka ka jaray muddo ka badan 24 sanadood mudane abd alrahman sheekh cilmi faahiye shamax afayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa intii aanu dhoofin madaxweynaha Soomaaliland uga waramay warbaahinta ujeedada safarkaasi waxaan sharaf weyn ii ah inaan idin caddeeyo oo idin sheego oo idin ka waramo in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo iyo wafdi uu hoggaaminaya ay maanta u amba bixi doonaan boqortooyada Kuwait boqortooyada Kuwait boqashadaas waxa ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu uu ka helay boqorka dalka Kuwait isagii wafdigiisuna boqasho ku yimaadaan boqortooyada Kuwait ayaa ujeedadiisu ahayd oo martiqaadkaasi casuumaddaasi rasmiga ah ee madaxweynuhu uu ka helay boqortooyada Kuwait ayaa socdaalka ujeedadiisu ay tahay isagoo weheliyo madaxweynaha wafdi la socda oo ay ka mid yihiin marwada madaxweynaha aamine sheekh maxamuud jirde wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane maxamuud xaashi cabdi maareeyaha dekedda caalamiga ee berbera injineer cali xoorxoor iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Mr. Ali Ahmed Ali. هدي علي رهضو وحن رجينيا إن مدحوين هاي يوفت جيسو أي نبت قلين كوبحان نبت قلين هدي علي رهضو أي نوغو صو نقضان madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Sinaayo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland salaam madaxweyne ku soo
مدن مدحوية وحسرانتا وديارة عطوبية كاترسن عيدا مدى قرقة جمهورية الصومالي لان مدن مدحوية كسوريو مدحوينها صومالا وحاكوسي ساقوتيي قاقادة ديارة دها إعيقال انترناشنال إيربود إما قلادة هرقيشان مدحوينها كوغيانكا صومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي أحبنا كاترسن قلاء وزيرادة أمريكا دالكا كويدا يا مدحوينها صومالا إيا وفتيقي ساد ديارات خاصة أوصو دري تاسو مدحوينها صومالا كاقاضي قرون كالديارة دها إعيقال انترناشنال إيربود إما قلادة هرقيشان ومركي ugu horeeyay ee wafdi oo gaaminay madaxweynaha Soomaaliland uu ku tago safar shaqo dalkaasi Kuwait Ahmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraaye intii aanu ka aanba bixin dalka waxa uu qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo dalka booqasho ku yimi wariyahayaga Axmed Saki Daahir Hassan ayaa warkaasi noo haya shirkan oo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraaye oo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu kula qaatay wafdigan uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhacaysa una qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Mishaale kaasi oo bedelay ergeygi hore ee xafiiskaasi joogay Master Nicholas kulankaasi oo muddo qaatay warbaahintuna ay dibadda ka joogtay ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay dardargelin cusub iyo cilaaqad xoogan oo u dhaxeeya Soomaaliland iyo qaramada midoobay lana sii xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac waxaana lagu la fogaareeyay oo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ee la filayo in sanadka 2017 ka horantiisa ay Soomaaliland ka qabsoomaana diiwaangelinta codbixiyayaasha ee hadda dalka ka socota arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee ICN United Nations Soomaaliland iyo sidii ay qaramada midoobay ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen abaaraha kala duwan ee waddanka ka taagan markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta u la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo safiirkaasi waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo sharaxay qodobada ka soo baxay kulankaasi وحساك هلكن نوويمي وفتي وهقامينا ايو ارقي قاركا حقاياج مادو قلو ماكا دا حايسا وسعودال كيسيو قهر ريي وسعودال اسبرشو انتيو نرجو ري وحن مغور اني حالة دا ودنكا وحن مغور اني حالة دا عبارها قيدي سعودكا استيم وانقرينتا عود بيحياياشا حق الدراغها انطالي معاونة لفتي قدي حضو مركا inta baruntii wuxuu inaga ballan qaaday inuu naga shaqeyn doono insha Allah binaa kariim ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Michel oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabaha ay ka wadaadeen madaxweynaha Soomaaliland to discuss a number of issues including the drought and the need for UN cooperation with the authorities here to respond to the immediate needs of the drought, but also longer term development and economic issues, as well as to talk about the political agenda facing Somaliland, including the elections that are coming up in 2017, and the way that the UN family can continue to support the people and government of Somaliland to address the many challenges that we face in common. Kulankan waxaan kaga wada hadalnay xiriirka Soomaaliland iyo qaramada midoobay gaar ahaan horumarka waqtiga dheer socday siiba arrimaha dhaqaalaha siyaasadda ee dhinaca doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliland ee la filayo inay dalka ka qabsoonto 2017 ka iyo sii wadida taageerida dawladda Soomaaliland iyo shacabigeeda loogana hortagi lahaa caqabad kasta oo ku timaada and the way that the UN family can continue to support the people and government of Somaliland to address the many challenges that we face in common
كلن كان بلارني ومدحونا جمهورية الصومالي لأن مدنى أحمد محمد محمود سلاني وحرون تقصر مدحتوية الصومال لأن كل قط هي صفير كغير مدى مدوبي أوقع بلسان ودمى الصومالي لأن يا صومالي يا أي وجدة سوسلك كوها يي سيدي جمهورية الصومالي لأن أي أدر درجرين لهاي الحير كأي للاذ هاي qaramada midoobay waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliland uu kula laqaato safiirka cusub ee hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay uu soo magacaabay Soomaaliland iyo Soomaaliya Ahmed Zaki Dayr Hassan ee Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland qasriga madaxweynaha Soomaaliland ee Hargeysa gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Wafdi Ballaaran oo hoggaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka Hawd iyadoo gudoomiyaha iyo mas'uuliyiin kalena xarunta gobolka Hawd ee Balgobadle ay kula hadleen dadweynaha ku dhaqan halkaasi wariyaha ayaga Ridwaan Ciidid oo waftigaasi la socda ayaa warkani waxa uu naga soo diray magaalada Balgobadle waftigan ballaadhan uu hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada gobolka Hawd oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyasha socdaalka waftiga sare ee hoggaanka xisbiga kulmiye ayaa daarana wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyasha jihada waqooyi ee degmada Balgobadle ayaa waftiga waxa kaga hortagay taageerayaasha xisbul xaakimka kulmiye iyadoo meel fagaara ay isku soo baxeen taageerayaasha xisbiga kulmiye duqa degmada Balgobadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaama sabka gobolka Hawd Ibrahim Haaji Xasan ayaa si diiran u soo dhaweeyay waftiga deegaanka soo gaaray iyagoo u mahadnaqay bulshada reer Balgobadle sida xilkasnimada u soo dhaweeyay hoggaanka sare xisbul xaakimka talada haye kulmiye Cabdullaahi oo aadan Saleeban Daahir Dogax oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada odayaal wax garad haween dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Balgobadle ayaa si isku mid ah iskaga daba maray taariikhda faca weyn ee Balgobadle ay ku leedahay halganka SNM iyo xoreyntii dalka iyo taageerada ballaaran ee xisbul xaakimka talada haye kulmiye uu Balgobadleba taariikhdiisa ku lahaa wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe wasiirka diinta iyo qafta Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed wasiirku xigeenka warfaafinta Marwo Shukri Xariir Ismaaciil wasiirku xigeenka maaliyadda Axmed Nuur oo Shaacir Cabdi iyo wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Amood iyo masuuliyiin kale ayaa iyaguna madasha kaga waramay sida dalmada Balgobadle ay taariikh fac weyn ugu leeyihiin xisbiga kulmiye waxaanay tilmaameen in bulshadani ay ku maasan inay hoggaanka sare xisbiga kulmiye si diiran u soo dhaweeyaan gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye kulmiye mudane maxamed kaahin axmed ayaa bogaadin iyo hambalyo u jeediyay bulshada reer Balgobadle ee sida diiran ugu qaabilay deegaanka gudoomiyaha xisbiga talada haye kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahadnaqay sida milgaha wadaniyadeed iyo xisbinimo leh ee Balgobadle ay ugu soo dhaweeyeen taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen dil ka dhacay magaalada Burco iyagoo mas'uuliyiintaasi sheegay in gacanta lagu soo dhigay dableedii geysatay dilka loo geystay marxuumka geeriyooday wariyasheeda naga soo warramay magaalada Burco ayaa warkani waxa ay naga soo direen magaaladaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo helinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta ka hadlay dhacdo xanuun badan oo dilahayd oo saaka ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale ayaa xaqiijiyay in hawlgal ciidan lagu soo qabtay saddex gacan ku dhiigle oo dil u geystay Allah u naxariistay marxuum Yuusuf Muuse Awil oo ka mid ahaa darawalada gaadiidka waaweyn ee xamuulka ahaa isaga kala goosha gobollada Bari ee Soomaaliland iyo maamul goboleedka Puntland tobankii iyo barkii subaxnimo galankii hore magaalada Burco waxaa lagu dilay gobolka Togdheer waxaa lagu dilay
wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo ciigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxaradiid Cadaani barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa iyaguna ku amaanay ciidanka booliska hawlgalkan ay ku soo qabteen gacan ku dhiglayaasha tacsina u diray qoyskii iyo guud ahaan ba shacabka reer Soomaaliland ee muwaadinkani ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naxdin nigelisi weeyii arin dhilo oo runtii aad iyo aad u foolxun weeyii waxa runtii baan taliyaha markii baan amar ku bixinay inuu degdeg nimanka ama nolol ama dimasho lagu keeno ilaahay wuu ku guuleeyay maanta nool yihiin iyagoo naf gooyay waxaan u sheegayaa ama aan dowlad ahaan aan balan qaadayna haday mid ta dhaxa tahay iyo haday ta gobolka tahay iyo ta degmada mid dhan ay tahay dadka noocaas ay maanta xafalka geystay inaan sharcigu ka adeegi doono waxaan leeyahay heladii iyo family-gii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuunkaas inay samraan inay dowladnimada iyo dadku nolol wada noolaashay ku wada nool yihiin aan lagu eegin arintaas oo kale markay dhacdo oo qadar iyadoo ah hadana ay arin fool xun tahay inaan lagu eegin ee la samro laga warsugo dawladda inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo gacanka xaq daran baa dishay qaranka iyo qoyskii uu ka tagay inuu samariyay baan ka siiyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Soomaaliland ugu horeeyo taliyaha qaybta booliska oo markaan shirkooda jirnay saa u sheegay isla markii goobtii nagaga kacay kuna guuleystay inuu soo qabto oo masaafo 25 km u jirta iyagoo baxsada ka soo qabtay gacan ku dhiglayaashi iyagoo qirsan oo waliba uu red handed uu ku qabtay gacmahooda hubkii ay siteen ay ku dileen marxuunka mas-uuliyiintan ayaa saacada kooban gudahood kaga hadlay dilkan foosha xun ee loo geystay marxuun Yuusuf Muuse Awil isla markaana bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda Saciid Salabaan Nuur telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qayb galay isaga iyo mas-uuliyiinka laba munaasabad lagu mataaneynayay magaalooyinka Burco iyo Tower Hamlet ee dalka Ingiriiska munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxa warkani nooga soo diray wariyashada naga soo warramay magaalada Burco wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland iyo wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa kaga qayb galay magaalada Burco munaasabad cunso ujeedkeedu ahaa sidii loo mataanay lahaa golayaasha deegaanka ee Tower Hamlet iyo Burco xafladan iyo ka qabsoontay bogcad ballaaran oo ku taala Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka degmada wafdi ay hoggaaminayso xildhibaan Aamina Ahmed Cali oo ka socotay Tower Hamlet qurbajoog iyo qolqajoogba
دوغا دغمدا برعو محمد يوسف عبد الرحمن مراد يا برا سابكا غوبلكا توغدير محمد ابراهيم ادم قبو ايا سيموغ يا ميسان لوغا درين عليي حلباند امينه يا دوركا اي كولاهيد متانينتا يا اعتراف زينتا غولها ديغانكا يا تاور هاملت اي سومالي لاند امينه يا هبلها لميتكا waxay soo hooyeen kuulo wax ku ool u ah qaranka Soomaaliya sida ay weey waxay naga mudan yihiin inaynu ummad naqno ila alhamdulillah taadi aad baan u farxay annoo soo dhaweeyay markaan arkay in London oo ah ogodii ingiriiska ama UK oo calankeenii saddexda midba ha laga taagay xilibaan aamina axmed cali ayaa iyaduna uga xog warantay mas'uuliyiinta iyo bulshada kala duwan wadadii dheereed ay u soo martay hawlahan iyadoo ugu baaqday bulshada Soomaaliland inay isku duubnaadaan dadkayga haka joogay ee kitigood si waba santi si fiican isoo dhaweeyay makaanu maxay haydeen inagu isku xidnaano reer Soomaaliland aanu qabiilka iyo waxaan iska dayna ixtiraafkiiba u soo dhawaanina wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani oo khudbadkii ciisay quluubta iyo dareenka bulshada ka jeediyay munaasabadani ayaa si weyn uga waramay muhiimadda ictiraaf raadinta Soomaaliland ugu fadhiyo bulshada waxaana uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii dalkani Soomaaliland u heli lahaa ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ah waxaana uu yiri wasiirku mataarintu waxay la yimaaneysaa magaalada Burcayo Togdheer waxay u keenaysaa waxyaabo fara badan maadaama dadalka ictiraafka keenteen mataaneyntu ay keenay waxbarasho ka mid ah caafimaad ba ka mid ah nabadgelyada iyo booliska ka mid ah ambulances ba ka mid ah waxa ka mid ah khubara haday tahay Tower Hamlet ay soo direyso Burcayo meel kale waas ka dhex gashanaya ka mid ah shan iyo labaatan ka sanadood ee rubuc qarniga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka kaga hooseeyaan sidii ay xornimadooda u gaari lahaayeen barnaamijka ay maanta u sugayaan sidii ay xor u noqon lahaayeen waxa weeye waxa bilaabaya ruux qarni dambe ayaa eetiin may bilaabaya oo halgankeedu uu yahay in maxaa ku raadayay Soomaaliland xor laga dhigo waxyaabo badan baynu achieve karnay waxyaabo badan baynu gaarnay dadaalka ay la gaaray haddana waxa jira markaad gurbajooga tihiin website-ka aad furtaan iyo TV-ga aad furtaan iyo warka aad maqashaan waxa weeye oo waxaan jamhuuriyadda Soomaaliland geeyay waxaad arkaysaa kuwii mudnaa hadduu Suudaan yahay iyo hadduu Caaqil yahay iyo hadduu Olay sheeganayo oo qabyaalad iyo qulun ku hajabayaan yahay ama farta uu ruuxaya muu cadaw uu ruuxu muxuu kuwan dadka ugu dhimanaya uu ruuxaya haa intuu maxaa ku raadayay maxaa cadaw ugu ruuxay muu ruuxu ku cadaw markaasaad markaa qurbeed joogto waxaad moodaysaa in dalkan iyo dadkan la ysku baaba'ayo miyaad sumaydaan arag wax sida quruxda ka muuqata iyo sharafta ka muuqata balan waxaanu idinka qaadaynaa kuwa noocaas inaanu aanu ka soo dayn hawadiina indhihiin iyo dhegihiin waanay maqlin ayaanu ballan ka qaadaynaa waxa sidaa kuwa u nool ha ha si aana idin niyad jibin dadkiina qurbaha jooga ee dalkan iyo dadkan u dagaalamaya si aana idin niyad jibin ee qabyaaladda beeraya kuwa beeraya sayrinaya sunta iyo waabayda dadka iska horkeynaya waxaanu ballan idinka qaadaynaa maadaama anigu weliba maanta wasiirka warfaafinta ahay inay dhegihiin iyo indhihiin aanu maqlin ayaan ballan idinka qaadaya wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kaysi ayaa tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo dardargelinta waddan kasta oo Soomaaliland ku helayso ictiraaf qaar ka mid ah xilibanada golaha deegaanka ee degmada Burco xubna ka mid ah qurbajooga iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa si isku mid ah ayaa u hambalyeeyay golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlet iyo xilibanada Aamina oo ka mid ah golahaas oo ay ku tilmaameen shakhsi gelisay dadaal iyo juhdi mataanaynta iyo sidii qadiyada Soomaaliland ay uga dhaadhicin lahayd golaha ay ka tirsan tahay hal abuurada ay iyaguna madashan ku soo bandhigay masriixiyad gabayo iyo hidde iyo dhaqan ay aad ula dhaceen dadka ka soo qayb galay munaasabadani gabagabadiina waxaa duqa degmada Burco iyo xilibanad Aamina Axmed Cali kala gudoomeen astaamaha iyo calaamada magaalooyinka Burco iyo Tower Hamlet Absaq Farah Abdullahi
تي في قرنك الصوماليلان برو محمد إبراهيم حسن محمد بريتش تي في قرنك الصوماليلان حرونت وزارة ورفع فنتي وعيقلنت يا قبل كتبير وزير وزارة وخبر شرية تعليم السرية الصوماليلان عبد الله إبراهيم أبنا يا وحى وكل عشرة فوسمي مسؤولين كسعودية شامعة عرفتها قواسو بوغشوك شو قدل كان الصوماليلان وريا يا جعفر أحمد بدا يا ورا مرتاسك وصاب سنينو هيا asumidan balaaran asha sharafta ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka dib u dejinta ee Soomaaliland xubno kamida professorada iyo aqoonyahanka jaamacadaha kala duwan ee dalka agaaska tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo mar sharaf tira badan ugu horeeyna xubnaha wafdiga ayaa madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin Soomaaliland yimaadaan markaasna xiriir la sameeyaan tacliinta sare iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dr saad ali shiro isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda ay soo dhaweynayaan in kor loo qaado xidhiidhada arrimaha dibadda iyo sidii iskaashi buuxa loo sameyn lahaa so if you really want to know what the future of a country is how it will look like tomorrow all you need to look at is the quality of its education and how much it spends on education out of its budget and out of its gdp Now here tonight we have around this table the heads of most of the universities in Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahim abana oo gabagabadii kulankaasi soo afmeeray ayaa isna tilmaamay sida wasaaradda waxbarashadu ugu heelan tahay in xiriir kala duwan ay la sameeyso aqoonyahanka ku kala sugan daafaha adduunka samarkaasina inay ka go'an tahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada korna loogu qaadi lahaa xiriirka tacliinta sare imaashowgana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaguna wasaarad ahaan baanu magaca wasaaradda waxbarashada ku marti qaadnay waa la soo kabanayaa waxaanu galnay dhe marxaladii imika ama waxbarashada xoogga la saari lahaa ee dhinaca tayada la xoojin lahaa waxaa loo baahan yahay dhe aqoon buu u baa ayaa loo baahan yahay dhe aqoontii iyo kartidii iyo tiknoolojiyadii waxaa lagu manaafacaadsan lahaa baa loo baahan yahay oo u baahan waqti dheer inaanu u maaragtay u marno iyadoo xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud shinaayo ay hore bilaash uga dhigtay lacag la'aan ah dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah ayaa haddana mar kale waqtigan waxa ay xukuumaddu samaysay iyadoo wakiilaha ka tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in kor loo qaado tayada iyo dhaqaalaha macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka oo intoodii badneed ay u amba baxeen dugsiyada gaarka ah haddaba si loo soo celiyo macalimiintaasi ayaa xukuumaddu waxay ku tallaabsatay tallaabo tijaabo ah oo lagu maamulayo lacagta ay qaadaan maamulayaasha dugsiyadu taasi oo lagu shubay bangiga dhexe waxaa kale oo intaasi u soo dheer lacagta gunada ah ee ay siinayso wasaaradda waxbarashada ay ku dhiirigelinayso macalimiinta maanta waa ilaahay mahadiya in macalinkii lacagtiisii oo dhan uu mar kula wada qaatay oo macalin walba iskuulka sheerka ka gaadhay ay tahay haddaan iskuulkayga sheego sheerka wuxuu gaadhay milyan afar boqol iyo konton waa macalinka saddexda cishe jooga macalinka lixda cishe joogana waa laba milyan iyo sagaal boqol ayuu gaadhay macalinka lixda cishe dhiga runaantii waa lacag waxtar leh leeyahay waalidka ardayda dhalay xagga lacagta haddii aan ka hadlo dee waxa weyaan brefordka marka inuu tagayo kowdeeda waa uxaadish afartanka dollar ee miis keliya ku bixinayo laakiin in tobankan dollar ee iskuulkii laga rabo ya inii inaad bisha labaatan keeda macalinkii yaraa ee daysad baan maqnaynin aad kala maqnaataa waayado waa wax dee meeshaad ku qaadan karaa waalidkuna ha nala socdo uladkoodana ha la socdaan ujeeddada ugu weyn ee aynu sugananna ay tahay inaanu mahad celinno maamulka iyo bahda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada hogaaminaya cabdullaahi dheere oo intii ku tallaabsaday yacni tallaabo geesinimo mudan maalihii dugsiyada magacaygu waa maxamed gaasaada waxaan ka socdaa iskuulka qaar xumaad waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa ku ambalaynayaa yani wasiirka waxbarashada iyo labada gudoomiye yacni qiimaha wanaagsan ay noo sameeyeen yacni waxay noqotay in macalinka moraalkiisii soo noqday yacni faarax umar ibn maka shaqeynaya waxaan arkay macalin baraifadkii ka tegay oo iskuulkii dowladda u go'ay arday baraifadkii ka soo bedeshay oo iskuulkii dowladda yimi markii koowaad ee lacagta la ururina waa yar shakisnayna waxaan islahay waa reer wasiirkii oo wuxuu usoo dhigtay lacagta erada macalimiinta iskuulada ku joogaya macalinka sabashan dadaada qaado waxaa meesha kuma hadhane taasaan markii hore aaminsanay laakiin muddo yar kadib waxaanu ogaanay cidda wax loo tarayana macalimiintii ahayd
مادام مش على سعر معلمين فربنا وسكوت اللي سجى قرنان شتي أنو حيصدوا أنا يسنا كقابين شيل مره تفضل فربنا وسعر تكو سنة معلمين ثالا هيا مرك العقتي اللي ريد بلاوي لعدم العقتي كيف جيتوا بها أورطها وزير كوسارة دبيرة هيا سومال اللان دكتور محمد أو ظاهر إبراهيم يوفتي هو جامين هيا يا وعي كسول لابتين كرمير ku soo mareen hawlaha diwaan gelinta cod bixiyayaasha ee ka socda degmada Alaay Baday iyagoo sidoo kale ka hadlay muhiimada diwaan gelinta cod bixiyayaasha ay leedahay wariyaha Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi ino haya wafdigan oo horkacay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland waxa ku weheliyay haweenida agaasimaha guud ka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Marwo Khadra Xaji Geed xildhibaan Xasan Shahar oo kamid mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xubno kamid odayaasha deegaankaasi ka soo jeeda waxana dhamaantood ay mas'uuliyiinta goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ka dhageysteen iyo dadweynaha sida hawshu ay uga socoto deegaankaasi kuwaasi oo sheegay in si habsamiyad diiwaangelintu uga bilaabantay degmada Alaay Baday وزيرك وسارة بيرها سومال لان مدن محمد او ظاهر ايا هول ودينا دا قوبها هوشو اي كسعطو اي اكور قليين ايو ددوينها با وقم هاد عليي هوشا قرانكا اي هالكاسي كسعطا وحنا ددوينها وكبوريي ان اي استيوان قليين وان ادكوها بليين انها ان اذا كان شغال سفي عاني دكو سعطو طاد كان دي يقوانا قوان كو قينو و تاسي يدا و هدية دقان وي إن شاء الله وحيد الله شقين تونا قلوين ميلهم كايمهان يلا جوجر أبارينه وجرتها بابور كوسوق هذا وتدخل إسكتش العسان هي هوان كيو كيو جودين عربي عمير بتونا هدي الله يلاوحي ما أنتك تنبي مرغو خطر حايتي غير أقاسمها قودة وسارة دم تحتو يد السومال لان أي يدونا الددوينها وقب باغضي إن أي استيوان قليان إسلامر كان هوشاسي كقيب غاتان إن أي حرنتو ay aad ku diwaan galiso iyagu xaq oo goorta is dhameystiraan waa dadaashin xaqiiqiyan ee qalbkana waa la idin soo dadaali doona ageysta kalena gudoomiyaha degmada Alaay Baday ayaa xarunta degmadaasi ku soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland waxana uu warbixin ka siiyay xaaladda guud ee degmadaasi kaasi oo sheegay in hawshu diwaan gelinta codbixiyayaashu si rasmi ah ay uga bilaabantay degmada inkasta oo xusay in ay jirto abaar sababtay in dadkii reer miyiga ahaa ay ka hayaameen deegaanadaasi dhinaca kalena xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhalinyarada iyo dadweynaha deegaankaasi kulamo uu la yeeshay ka codsaday in ay isdiiwaangeliyaan isla markaana nidaamka hagaajiyaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxay kulan kula yeesheen xarunta wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland wakiilka Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay arrimaha kaalmaha bani'aadamnimada wariyaha Cabdicaasi Siman ayaa warkaasi ino haya kulan kan la qaatay ergiga qaramada midoobay oo qaabilsan kaalmada ee dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Keetin Michael oo ka qabsomay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ayaa ahaa muddadii uu socday mid saxaafadda dibadda ka ahayd waxa markii uu soo idlaaday warbaahinta si uu jira ugu sharaxay waxyaabaha kulankan daarna wasiirka deegaanka Murushugra Xaaji Ismaaciil Bandare iyo ismaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Xuseen ugu horeyntii wasiirka deegaanka Murushugra Xaaji Ismaaciil Bandare halkaas ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay ka wada hadleen Master Keetin Michael ergiga qaramada midoobay ee dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya halka saaka wasaaradda waxaan ku soo booqday ergayga qaramada madow oo jooga Soomaaliya iyo Soomaaliland ee dhinaca kaalmeynta guud ee wakiilna ka ah ee general secretaryga UN-ta ee halkan markuu saaka nagu soo booqday runtii anaga waxay noo ahayd fursad cadiim ah oo fursad weyn bay noo ahayd hadaan nahay wasaaradda deegaanka ee waxaan runtii aad iyo aad ugu jeclaa inuu maaragtay nala qaybsado bal sidaan uga shaqeynayno isbeddelka cimilada ku timi climate change-ka ama isbeddelka cimilada ku timi sidaan uga shaqeynayno joojinta dhuxusha ee loo badbaadinayo dhirta iyo sidii qashinka maanta waddanka ama qashinka maanta dafraha badan ee waddankeena maanta ku daadsan ama bacda ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee bal wixii ka dhinacaana nala kala qabanayo iyo waxaan anagu qorshe ka leenahayba ayaan runtii saaka halkan ku wada falanqeynay geestiisana gasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Maxamed Cilmi Xuseen ayaa sheegay in ergayga qaramada midoobay oo qaabilsan kaalmada ee dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Keetin Michael ay ka wada hadleen dhinaca abaaraha waxaan kale oo fursadan aan ku wada hadlay abaarahan soo noqonaya sidii looga gaashaan lahaa
إلهي سبحانه وتعالى حتنا هاي نوفو ضيو رحمات كيسا هاي نوو قد يغيسي الله سكاك عشان لها وسبيشل يو إنك يو هاي دها يو إنكو أي سمال لنو قعاون لها يعني بانو يدن أسلقا أسلقا سوقاتني حكروه يدنو دين عسعودي شركي كوردونيشن ميتنك وضا تشيقي هاي دها ديغان كشغي يغونا آن مانتال هاي نوغونا هولك كسعودا runtii loo furso qaliye ahaan iyo wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliland oo ku sugan magaalada Wajale ee gobolka Gabiil oo ay ka socoto hawlaha diiwaangelinta codbixiyeyaasha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu iyagoo la hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajale wariyayaga Nimcaan Deeg Ibrahim ayaa warkani waxa uu naga soo diray gobolka Gabiil wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Hussein Aadan Ciige Hussein Deer iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Shaaib ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay ama lagu dardargelinayay diiwaangelinta madaniga oo lagu qabtay rugta ganacsiga Togwa Jaale halkaas oo ay ka qayb galeen maayarka magaalada Togwa Jaale Cabdi Axiis Suleeman oo qaashay wax garadka iyo dadweynaha u tiro badan aad iyo aad baa lagu rajayn weynaa sida maanta ay u soo kordhiyeen hawshooda inay u sii kordhiyaan oo halkaa ka sii wadaan inta diiwaangelinta nooga hadhay goobaha kale ee dibadda ah iyagana waxaan aad iyo aad ugu rajayn weynaa oo ku dhiirinaynaa inay isdiiwaangeliyaan dadku si ay hadda u codeeyaan ay rawo jaale inaynu guntiga dhisha isaga dhigna ayaa la doonayaa oo aynu bulshada wada wac taas ayaa looga baahan yahay muddo kooban wasiiradii u yimaadaan ee guddiga ganacsatada iyo horumarinta waxa weeyaan waa maalin madax taabasho maalin tirtirfasho maalin tartan maalin maxaa tiradaadu waxay tahay iyo tayadaadu waxay tahay ba la ogaan doono saas daraaddeed haddii aynu nahay bulshada ku nool gobolka Gabiil gaar ahaan degmada Wajale waa xuduntii ganacsiga waa xuduntii horumarka waa xuduntii ilbaxnimada iyo isdhexgalka waa magaalo aan laga aqoon qabiil iyo mataqa waa reer hebel waa magaalo iyadu isku tashata dadkana intii ay mataqaana isha wax tari karaan wax tartaan saas daraaddeed waxa weeye maanta waa dhafoor taabad waxa weeye tartan mataqaana isha aan xumaan ku jirin laakiin si wanaagsan loo tartamayo tartankaasi Wajale waxaan jecelahay inay number 1 ka noqoto gobolka Gabiil marka la eego waxaan ka codsanayaa marka anigu aan wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ganacsatada haddii aad tiin iyo guddida horumarinta inaad maal iyo muruqba wixii aad mataqaan ka geysan kartaan waxaan idinku dhiirigelin leenaa maanta waa maalin taariikh leh oo qiimo leh oo madax taabasho lagu gelayo diiwaangelinta dalka ka socota diiwaangelinta dalka ka socota saad ogtihiin ba faa'iidooyinka ku jira dee waa garanaysaana waxa weeyaan waa in khayraadka lagu qaybsan doono haddii baarlamaanta lagu qaybsan doono wax qabsiga kale degmada darajadeeda xataa laga yaabo inay wax ku darto marka cod waa Nimcaan Deeg Ibraahim TV ga qaranka Gabiil wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ee Soomaaliland Cali Xasan Maxamed ayaa waxa uu shaaday sharaf ka gudoomay xubno ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa guriyeeyaga Cabdiqaadir Xuseen Dacar ayaa warkaasi inoo haya guddida dhalinyarada ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa da shahaadada sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan shahaadada sharaftan ay guddiga dhalinyarada degmada 26-ka Juun ay ku taageertay wasiirka wasaaradda hawlaha guud ayaa sida ay sheegeen dhalinyaradu waxa wasiirku ku mutaystay wax qabadka iyo dirdirgelinta dhismaha wadooyinka dalka Xuseen Maxamed Dalac oo ah gudoomiyaha guddiga dhalinyarada degmada 26-ka Juun ayaa ka warramay wax qabadka ballaaran ee wasiirka wasaaradda hawlaha guud ka sameeyay dhisidda iyo dayactirka wadooyinka dalka isla markaana ay dhalinyar ahaan iskood isugu xilqaameen inay wasiirka wasaaradda hawlaha guud ku maamusaan shahaado sharaftan maxay Cali Maxamed Xasan Cali Cali Mareexan oo wasiirka hawlaha guud ee gaadiidka iyo guriyeynta aad baan ugu mahadcelinaynaa sida uu laba ubuuta kaliya tamaahe 4200 kale foostay daamirka aan ugu soo daray wadadii kale fadhiix ka daadigsay leh qolshay ku daadigsay kale xagga ka dhacda ee ah inay igii sormarta aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa sida geesinimadeeda uu sameeyay daamirkii wadadii ka dhacday Cabdiraan ilaa xawaadle inaad inaadanaytiin oo ugu soo daray yiri sheekadana ilaa akhira siiyay uu yiri 200 kalena wadaasi inuu haynanaa imika daamirkii wax laga dhiman nacay rasuulkii cagabsiiyay iyo ilmiranayay aad baan ugu mahadnaqaynaa Cali waa nin firfircoon waa nin dhalinyaro ah waana nin aanu ku hogeyn fulinayo shahaadadaana iskama siinayna waxaan ku ognay firfircoonidiisa iyo siduu dadka wax ugu qabanayo wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dhalinyaradan shahaada sharafta ay ku maamuuseen waxaa golo wasiirku u sheegay in wasaaradda hawlaha guud iyo hay'adda wadooyinka Soomaaliland ay ku hawlan yihiin dhismaha iyo dib u habaynta wadooyinka dalka oo dhan
بيان مان ديت كي يشغل الدولة هوسة وحنو فدرنا وحوا كابسة يدير قلنا بها ودي ذا حوشل نوت على أما سارد أما آر دي أي وحولا دي ذا ذو بلعن أو مش ودوين كذي دلك أوردن نوكا أجر أركتين انتو بلعن ليه هاي يود حمد دلك كشرته توی کارگاری چرخ حاصل می‌نویی حالی هدنا دو حبا هی آیر لسولی ما دو حلا لقمه کرو لقمه نیا و حنویی می‌گویدی دا آدیاشا حوادل او خوگامی نیو شی خدا سیره ساسان سولا گرانی مرکه اینا یانو کلی بخواد انشالله وانی درمانی سه دیال کردیم ورق کلانی ده اینا نو حکم بیا وزیر دولت و سرده خوشی تقریب جمهوریت سومالی نمباستور محمود آدن شام عقلان ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xilki uu dhawaan u magacaabay wasiir dowladda wasaaradda qorsheynta qaranka geesta kale waxa uu faafayay kibii waxyaabaha uu qabsamay muddo uu ahaa safiirka Soomaaliland u fadhiyay dalka Ethiopia waxaanu tilmaamay inuu maanta kaga tagay safaaradda Soomaaliland safaarad buuxda oo la adeegyadii loo baxnaa isagoo ka hadlayna waxa uu yiri waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan gunaanado shaqadii aan ka hayay سفارة الجمهورية الصوماليلاند إدلك إثيوبيا إلى هاي المهضلة وحن سوين وهم هنقية مدحوينها الجمهورية الصوماليلاند مدن أحمد محمد محمود سيلانيو ويسي فرصة وين إلى أنقرن كوجهول قرار حرمت وين الدبلوماسية ديت أفريقيا كطالة وإثيوبيا وحن كوكر صانة هاي مددي aan hoggaaminayay safaaradda inaan dalkayga iyo dadkayga wax u taray haday tahay amniga iyo nabadgelyada ama dabreyn siyaasadeedka nabadiidkii ku dhuunan jiray dalka Itoobiya haday tahay ganacsiga iyo arrimaha kale bulshada sida caafimaadka iyo tacliinta iyo haday tahay qaab dhismeedka safaaradda iyo maamulka waxaan ka tagayaa safaarad buuxda xilkuna waa qoraysu dhiib waxaan rajaynayaa safiirka cusub mudane aadan muuse jibriil oo aadnin waaya aragi inuu halka hawsha ka sii qaadayo waxaanan u rajaynayaa oo ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleysan doono xilkaas waxaan kaloo madaxweyne مدني أحمد محمد محمود سيلاني آد قم حد نقيا حلك عصب إيه ويدي بي وزارة قرشينته وحي كمت هاي وزارة ده قم مهمسن إيه وقرن كين اللي هي وحنو أركا فرصة آد قيمة بدن وآن دلك هيجا وحقوق بكره آن وحطري إلهي إذن كينا وانكو قولي سنتون جلست كلام مرة وصل دولا وحكوي تيني قيمة على ذي استوان قرنتو وحوس المعمل قيمة إنه وفر ذو شعب كسومالنا وحنو كبورين شعب كسومالنا دمانتو ذا قاتان كاركا عود بحنتا يسوقوا سيرك وكهلينا وحبيدي وحن فريا قف كستو موادني إنه كقيب قلو استوان قرنتا ودن كينا كصوت موادن كأن استوان قرنين كما قيب قلي كرو دور الشوينك هذا تايميد مدحوينه يا هذا تايميد كله إنه قف كستا وعذين كرو دولة اللالة دولة دودونيو أما كديكن كرو وكيل قف اللالة قف دودونيو دواقة إن سو جارية إك هذا ليا إن استيوان جلنت اللقاطة وحن واركا أما أي تحيبة قف لقول لي حي حقوق دادي إنسانية حي اختيار كاغي ربيتان كاغي مصير كاغي انت بطور وحلا يسفرنا معها قار كبير علماء الصومالي لأنه وحي باد يبي الجارسيان حولها يباروه ساميين وقوي مقالة هرقيسا سيدو مركة لكو ورمي ورياء يقى أحمد حسين ورسماء يا يولو قاو يا كما قابنه نه لفت گرابی جو یه گربی دایی چرای گربی دایی چرای گربی دایی چرای گربی دایی چرای قار کمی دا علم دا سومالی لان آیا دق بیو یه بعد سقوط تو حیگارسیان تا که یه حالها ابروه این نقلیان ادغام کمی دا وقایع هرگز سا تا
لقدن أي علماء دكانسي سيدتك الدجانة ذن يحوله ذا وحقوصا يابو هاي قار كم ذا وينك قرب تشوق غير سوماليلان الدجان مقال لندن عرق UK يدا الله ورابنا يو عوسنا لودجا يو كمانان نف الله أه أو أي أبارتو نقلسي شق عبد القادر حاتي جماعة يقدميها تمعدة الرحمة شيخ عبد الله محمد إبراهيم ودقن يقدت كاسية حولها سيجار سي أي شعب منها سومالي لان جدها يد بدبا كنول وحيكون رجليين إن دبتي أي ولترتو لون بعين هاي إن قرمت كا لسي وضو ما أنت وي تاريخ تهاي أفريقيا طبعا بشي صدحات وحنا شوقنا بعضه وحنا نروح شوقنا لودي أن وجوجينا حق دادا إيه وصاحبته أن مركب رعوس وجوجينا بود على وجوجينا تاسو مركز دهرانا بعد إن كده كسر لي عتاي اللي ما حنا نعوسو دقيني هل كان يمك عوسي بيو هذا حدنا وضعيف وهو يعني هل كان هدي السلاح لقل ويسيه هلا طلاب سينا إن فر بضم بالقي يباين أي كوري قنتو تذكي هي لفتو دعيا دباتو أي قادو يقول الله دير راعي ولك هالمدوى وباهين وحندونا يعني هل كان كشيغو إن انت اللي بهذا يورب يوسف إيغي ولندن شوكتا ويدنا كن دولار صادرته ونقصوها قاتشي يدنا ونقود عينا نحن لنا الله كبركيو ماشي هتكسو سارتين وحقا كخير بدنا الله كوكليو تذكر كلنا وحن الله نكود دايدا سوء عوي ولا لهين تذكر نقصو عوي شيخ عبد القادر حاجة على صحي لي دبادي قدوبة شوكا مهد بانو تشدينا وحا أنو أقيلينا أما تيفيقا أنو تاقلنا هاي هلا دولة ملهين وحن لنا هاي وقرمه ومدينة وحن وباق لور تشدينا وقرمه ومدى ونحن نحا وحن لنا تيفي كاركتر إسلام أويسا أما أولي أوليا أو بيالا او قاتونايا او ديباتيسن waxaan leeyahay gurmada waxaan leenahay damaq iyo qeylo waxaan ay keenaya waxaan arkayna dhibaato weyn oo adag baan arkayna xoola dhaqatadan deeqdan biya iyo baadka isugu jira lagu caawiyay ayaa lagu geeyay deegaanka bacdo ee wqooyiga Hargeysa iyagoo ka mahadceliyay kaalmadan la soo gaarsiiyay oo noqonaysa markii saddexaad ee culimada ay idii sheegaysay weeyaan waa dhibaatooyin way balaadhan tahay weynay joogtaa culimada arkaysan صدح جور بين روي مادين علماء آت بيوم هسين وحن ولا الفلان هديباتو ولي ما يهرين وين بلادن تاي وحن كسوق كوي هذا الكيغا تواد نار كيسان وحويان مال أم بكرنا سا خطر تدري نل ما أنت أنتو كرجي شيء جيو وحويان مجرو هبايراتي فبن مودين تي أم بتهاجن علين ولا فنبر نو ولا بوقفارية ورمان تها دبا هدا أي رون تاي واي حوله نولف نبريين وحال نوقبته هيدا الحياة يا فرتن بويدود أوربيا وحاي جارسيسي دتك يا بارو وحي اللي هي ندق أنا ذا قبل كجبيل الشدة وخصو ورم يوريها هي إن معان ده إبراهيم وبركان النقص ودري مقال ذا الجبيل حرطه قبل كاسي هيدا الحياة أي دق بيا جارسيسي دق أنا ذا فر ويني هي قبل كجبيل هي يدود قودا بوغو تلقى شدد كابارو ساميين الله وضو بيا دامسك حكومة سمالي لان ugu baaqday shicibiyada dawladda la iska kaashado waxa maanta halkaas uu qoray baahil kooban ka jeeyay gudoomiyaha hay'adda al-hayaat sheekh abd al-hakim saciid barre iyo ku xigeenka degmada farweyne maxamed al-basuul iyo xubin kamida dhalinyarada abdurrahmaan maxamed ali oo iyagu ka waramay maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa ururka dhalinyarta horumarinta degmada farweyne iyo wadayaasheeda iyo maamulka afartan booyadood oo biya kul asab xina ilaahay sanaha gaarsiyo kuwa soo kaxeeyay ee taas soo hawshooda noo keen soo gaarsiina waanu mahadnaqnaa iyo ilaahay sanaha geey aamiin talabaad waxa weeye dadka saamuntu way isku xiran yahay oo hadii midka soo la midka dadka soo qabanaya marka hadii loo soo daaleen ana ma ku gudubana maanta qulama ha iyo waa maanta saxadii madalka biyaha afarta ka boodood marka kowaad walaalayaal abaaraha ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa keena aaminna allahumma la tu'akhidna bi dhunubina ya rab alalamin allahumma aafina wa'fu anna allahumma aafina wa'fu anna allahumma akhrij allahay ku qaybinno dhowr jir oran iyo ku qaybinay ilaahay mahdi weeyi ilaahay waxaan ka barayna amaahda si badan ilaahay waxaan ka barayna inuu ka degdega loo keenay gacanta allah lagu dhirka ilaahay waxaan ka barayna inuu umada abaarta ka soo jeebiyo shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa shir ballaana waxay u qabatay magaalada Hargeysa saamileeda shirkadaasi kulankaasi oo laga hadlayay mustaqbalka shirkadaasi ay higsanayso wariyaha Abiib Iimaan Xasan ayaa warkaasi noo haya
كلان كاسيو لو قبته وتيرك جوليه ده مجال هرجيسه وحكسه غيب قال بقول لك مدة سامي لشركة تيرسوم كواسيو ككريم قبل الله يدقمو ينكبلكه وحكلو كلان كاسيك غيب قال غار كمدة قلها معمول كتيرسوم جروب هي مسؤولين تسرسرة الشركة ده كفر عمي تيرسوم كل كاسيو وجدلي سو واحد إن أي سكوح جورستان مسؤولين تي سامي لدبا حولها أسوأ كرية كوا يدون يعني إن هي كسبان مدة صوصعتا عبد الكريم محمد يد أو معموله جود الشركة ده تلسوم جروب وعالكاسي كهلا يا وحو فافاين كبحية كولان كاسي يو تشيدوين كيسا سوغو الشيغي إلا اي كوضا هاليان وحيالاو قبصمي يقولاه يقارين إيا كتلقالكا سنت كان يسنة بها صوص عضبا اي ماقيهين وحرمتي سنت كسو ترباب لانكا هرمر آد يا آد بلانا وشركة دا كتلاب سلدونتو حق تمرتا حق اسكاسينتا ولوضا عنا مرنا بكلمار مينين يا حق التكنولوجيا سيدة بن عيضة ماركتي فانشل سيرفسيس كان زادك عينو لانهي وحا كلاق ومسوك ابن دونا ان شاء الله اذي يعصب سنتك بالتنكيسة كاس او عمرو تلقل انو افضو دايو كالعسة تدين كلا قد السن حبسن وصعد كالعسة بودة والتكنولوجيا عصرية واسهل الدولة ان سكوبن يسوت فترة لغضبا عيدة تردقات ويوضيك نعسي وغفل الدولان أذي قيداس سيدو كلا وحاكولا كاسي سنكه اللي معمولها قيبت إسكارسين تي تلسوم عيسى محمود فارح وصفة فاصل سنوغا ورمي أذي قيدة كلا الدول اي شركة تلسوم بحسو كواسي وكو إسكارسين تي ووضن كوردن وذيقاري سيدو كلا وحاو الشيب مسر عيسى هرمركا اي شركة دو كسما يساي للعيادة تكنولوجيا دا بلارينتا نتويكا صدح قيروغ ووين ايا قيبتن تلكمكو هوستكتا قيبتكو ووين قيبتن تلكمكا اسكارسين تا قيبت اللبادة وقيبت الالكتريكا قيبت استحادة وحاوين قيبت فاينانشيال كا اما فاينانشيال سيفيس محلي هذا قيبت اديغيادة محوانت العقتة اما ماليادة وصادة يكلمتا حوالبة كجرتون وحوغاك تيمان دولنا صدح لها فراع اما صدح لها قيبوك ايات تلكم كي مانتا قيبتي تلكم كوهرسان مركا هم انتي سيسي قدو كمبينيقو ميلاها وكشا قيبوها دي عن تلمانو وحرومي حرومي كل يالو حرومي كسان يسان صدح بقولي سغاري افرت الحرومي انجنير موسى علي عيقيا معمولها شركة دا كورنطادة تلسوم تيك او اسنال خاسي كالي ايا وحاو الشيقي ان اذيقية فرابضان او حق الالكتريقة اما بالله الالكتريقة اي كاهيان مغالا بهرقيسة تاسي او هرمروين اي كسميين ان وحاو لغو بلاغي مادام شركة دي قار لو ساري ان ايا دا قارهان اي هرطة هرقيسة كب بلاغضو ومركة هرقيسة اي مقطو هلك اي كيب مقدد اي كيب بلاغ دونتو iyadu ay jiraan ilaa 19 xarumo oo kale oo shirkadda ay koronto ka bixiso oo dhamaantood iyada ku baahsan ee waddanka Soomaaliland maamulaha Dar es Salaam Bank Maxamed Ibrahim ayaa waxa uu sheegay in banka Islaamiga ah ay qabtaan dhamaan baadhayada bangiyada caalamiga ah ay qabtaan taasi oo horumar ballaaran u ah Telesom iyo dadka ku abtirsadaba barnaamij la yiraahdo kobciye baa jira kobciye waxa lagu talagalay dadkii danyarta ahaa oo aan soo gaarsiisnayn inay ama sheer leeyihiin ama hanti buuran ay isku dhamintaan aanay lahayn si qof uun weji kale leh ugu dhaminto inaan ganacsigooda yaryar ku soo kicinno baan kobciyo meeli si u kobciyo ganacsigooda qof kasta oo meherad yar haysta ama meel suuqa wax la fadhiista shuruudo yar oo kooban oo ka kooban shuruudaha maalgelinta weyn bay leeyihiin waxay toos u helaan in toos loogu iibiyo faa'iido badan aan la saarin wax ramsi ah una iska magaca إلى المسارنة عبد الكريم حاجي موسى معمولها شركة سومغاس أي إسنال كاسي كالي أو كورمي وحقابت كله إياها ولها الشركة وتدري نقصوما إلي وحا كمينا ونغرين إني بدقان كينا بالبادينو مرنبات إني نبدد كينا شقا أبو رسق قصوما إلي ودلي ربنا يدد أبو فربنا ما كان علينا وضحي إني بدد كينا شقا أبو رسق قصوما إلي وتدري إنو أساسني وما مرنبات حنا إني نباركتي بقاله إن يجنع سجين إيو فإيو صمينا أي نساملي دي وصو صارنا فإيو وأجدوه إن كل بقوا أساسني وبلا هالكا سيكا اللي كوها اللي مقع ساملي ده الشركة ده تلسوم وحكم ده حاجة عبد الكريم حسين عبد الورابي
oo kamid ah odayada buurta jamhuuriyadda Soomaaliland Sultan Ahmed Daahir iyo Haaji Aadan Ahmed Diiri iyo Aadan Baradho kuwaasi oo dhamaantood ba faafayn ka bixiyay sida diyaarka ugu yihiin in ay saamiley ahaan u garab galaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Telecom gudiga abaaraha ee heer qaran ayaa waxa ay raashin gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ku dhaqan deegaanada wada bariis ee hoostaga degmada Farweyne deeqdan mucaawinada ah oo la gaarsiiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada Farweyne ayaa gudida madaxweynaha uu magacaabay gudida abaaraha ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq isugu jirta raashin iyagoo oo munaasabadaasi ka hadlayna waxa ifaafahin ka bixiyeen qaabka ay u gaarsiiyeen deegaanadaasi deeqda mucaawinada ah ee ka timiday dalka Sacuudi Carabiya taasi oo ay xukuumaddu gaarsiinaysay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxa hadaladoodii ka mid ahaa halkan aanu joognaa waa garabis wixii gudidii abaaraha ee dadka u qaybinaysay intii ku qorayd waa nagaa siinay waa kuwa gudoontay xogaa deeqa horaashina ayaa loo keenay deegaanka halkan abaar ba'an baa ka taagan ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inuu ka soo jabiyo gaalka dadka markii la kala hooyday ee gobolku gaabtay taagnaaday ee taagani waxa weeyaan ilaa 700 iyo 100 qoys dadkaas waxay ka yimaadeen ilaa iyo Harshin waxay ka yimaadeen qurax Raamale waxay ka yimaadeen Qeydir Seeyaale waxay ka yimaadeen Banka waxay ka yimaadeen Masaajidka waxay ka yimaadeen Gaal Xaali tirin karayna dadkaas dhibaatada haysta waxa weeye 3 maalmood ayay meesha joogeen qadimi helin quraac mi helin meesha maxayd kuma taalo biyo ma yaalaan way qatanayaan waxa iyaguna halkaas ka mahadceliyay dadka la soo gaarsiiyay deeqdani horta mahad koobaad Ilaahay baa leh waa rasmi Ilaahay umba mahadare Ilaahay umba dadka wax siin kara ilaahay uun baa dili kara ilaahay uun baa nolosha haya marka hore ilaahay baanu mahadnaqaynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha iyo cidhiidhiga iyo dhibaatada ilaahaynu naga soo saaro ama hungoobayba intaana soo gaadhay si wanaagsan buu noo soo gaadhsiiyey raggii loo soo dhiibay duruufaha ka jira abaaraha ayaa ah mid markaad aragto muuqaal ahaan aad naxayso intii aanu ku guda jirnay warsuutabinta TV-ga qaranka ayaa waxaanu aragnay dad iyagu dhowr habeen u dhaxay goobtani iyagoo raadinaya nolol iyo waxay cunaan balse aan ka quusan Alle subxaana wa tacaala iyadoo ummadda islaamka ah ay mar walba waajib ku tahay sidii ay isugu gargaari lahaayeen waa Xamse Qurbaani telefishinka qaranka Soomaaliland deegaanka halka warkaasi aad kala socoto waa telefishinka qaranka Soomaaliland wararka kale aanu idin haynana waxa ka mid ah gudoomiyaha degmada Gacan Libaax way weheliyeen mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan degmada Gacan Libaax ayaa kormeer ku soo maray xabaalo ku yaala deegaankaasi gudoomiyaha oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xabaalahan ay u baahiyeen dayactir ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada culimada iyo dadka ku dhaqan degmada Gacan Libaax gudoomiyuhu waxa uu ugu baaqay dadka deegaankaasi ku dhaqan inay ka qayb qaataan xayndaabka loo sameynayo xabaalahan isagoo arrinta ka hadlayna waxa uu yiri waxa halkan ina mahdi baa ugu horeeya oo ku baaqay 500 oo jaajuura xasan qurac ninka la yiraahdo islaam biyaa dhisaa 200 la ku baaqay naasir caabor ninka la yiraahdo guriga dhisaa wuxuu ku baaqay sibir buu ku baaqay waxaanu leenahay culimada oo diig reer bisad geesta kalena mas-uuliyiinta ku helinaysay socdaalkan ay ku daryeelayaan in xayndaabka loogu sameynayo xabaalaha Gacan Libaax waxaa qayb ka ah gudoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Gacan Libaax waa Cabdi Almis iyo Mustafa Ilkaasi telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliland waa naga intaas hadii la yiraahdo warkan war lamid intaas sugan doona meel kasto aad joogtaan naga wax ugu dhaafaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh